isbeddelada geeska Afrika waa kuwo xilligan caalamku ay indha gaar ku hayaan. Waxaa socda baratan wadareed xawliya oo ku soo beegmaya 13 waa 30 sanadood kadib. Dhanka Soomaaliya labada dhinac koonfur iyo waqooyi kala maqnaantooda ay u dheerayd midba waaye u gooni ah xilligan ififaalaha muuqda ee waqtigu hagaha ka yahay ayaa rajadu tahay mid qaaliban. Taariikhda la kala maqan yahay waa markii koowaad ee xalka gaadhida masiir qaran ay ka midaysan yihiin caalamka. Waxaa ku wada socda oo qayb ka ah midowga Yurub, midowga Afrika, Maraykanka, Turki iyo Qatar oo isku dhinaca iyo waddamo kale. Sidoo kale labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaalilan ayaa iyaguna isku go'aan ka ah helista natiijo ummadda u dan ah. 3 bilood oo labada dhinac ay u socdeen gogol xaad ka wada hadallo ujeedkoodu cad yahay kadib, waxaa maanta si rasmi ah magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka furmaya wada hadalkii ugu cuslaa oo noociisu aanu hore labada dhinac u dhexmarin. Inkastoo wada hadallo wax loogu yeedhay ay hore u jireen, kuwana ay albaab u ahaayeen, haddana marleyba hore ugama ay dhex muuqan wada hadalladaasi innaba wax ku taxalluqa arrimaha masiiriga ah ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Labada dhinacba aad dib u milicsado kulankii ka horeeyay ee bishii Februari sanadkan aynu ku jirno ka dhacay magaalada Addis. Wuxuu si weyn kulankaasi wax uga beddelay hab fikirka iyo aragtida heerka labada dhinac ay kala taagnaayeen. Waxaana natiijada kulankaasi laga dheehanayay hadalkii u horeeyay ee ka soo yeedha madaxweyne Soomaaliyeed kadib burburkii, kaasoo ahaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu markii u horeysay si caam ah raalligelin uga bixiyo dhibaabihii dhanka waqooyi Soomaalilan ay ka tirsanayeen xukunkii military. Waxaa loo baahan yahay garowsha loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madowgu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka sameyno. Inaan raaligelin ka sameyno dadkaas waalaheena ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan raahno. Taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay runtii. Wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dowli ah oo markaas jiray. Isla dhanka kale iyo qaabkii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu uga gudoomay garowsha bixinta iyo raalligelinta madaxweyne Farmaajo ayaa iyana tusaale kale ka bixinaysay halka loo socdo iyo ka daacad ahaanshaha danta guud ee labada dhin. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raalligelin. Raalligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteenu la soo dhaweeyo, waanan soo dhaweynaya. Waxaa kaloo Biixi meesha ka saaray tan iyo maalinta yooyootankii iyo farataagtaagii halka dhinac ku koobna. Aan soo noqonnay kulanka haatan dhacaya ee gogol xaadkiisi soo socday 3 bilood ee u dambeeyey, waxaa si weyn isha loogu hayaa miisaanka wafdiga heer federaal oo noqonaya wafdigii ugu ballaadhnaa ee abid u kabaylada wada hadallada masiiriga ah. Dhinaca kale, isla wafdiga heer federaal oo madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo xubno kale oo culculusi aanay u kala maqnayn ayaa dadka siyaasadda gobolka ka faallooda waxay ilaa iyo haatan u arkaan fursaddii ugu weyneed ee soo marta Soomaalilan, taasoo haddii dhanka kale ay daadaan noqon karta fursad ay ka faa'iidaystaan. Muddada wada hadalladu ay soconayaan ayaa la filayaa, sida xoguhu tilmaamayaan, in la isla meel dhigo qorshe ay ku caddahay laba arrimood oo kala ah qaabkii qaran dib loogu wada yegleeli lahaa iyo sidii loo xallin lahaa wax kastoo tabasho la halmaala. 3 sanadood ee lasoo dhaafay waxaa wada hadalladu hakad kaga jireen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo markasta ku adkaysanaysay in wada hadalladu ahaadaan kuwo leh ujeeddo iyo kajeeddo ay ku caddahay arrimaha masiiriga ah.
وأنا سببت حلي كان آني مدمد وووتشيرين وحلاه وذا حضليه يو وحلاقة وذا حضليه. لبضدنا وحي صاحو لدونا لبجودي أو مدي هاي جودي فرسام مدينا جودي وذا حضل. هو أسي أو ككابن تبني يحملاتن كستبا.